لبسدح قضب ايا نسعنا سفر كيغو اها اغاسيمها مدحتويدا سومااليلاند محمد علي بيلي او سفر شقه كيمي مغالده عيري غاب اي خرونتا غوبلكا سناغ ايا وها او لا كولماي مامولكا غوبلكا يي كندغمدا سيدو كلي وها او هلكاسي كوريجيي اغاسيمها مدحتويدا اي مغالده عيري غابو غاري كاسو وبرا سابكا غوبلكو او كلا وريجيي لبسدح قضب ايا نسعنا سفر كيغو اها qodobka koowaad wuxuu ahaa mudane ismaan oo hadda ah mudane ismaan oo hadda ah loo soo magacaabay maamulaha guud ee guriga madaxtooyada ee gobolka sanaag iyo togdheer inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo oo isagu noqon doona ninka masuulka ka ah madaxtooyada magaalada burco iyo madaxtooyada magaalada ceyrgaabo oo ay loo shaqeyn doonaan mudane qasin oo isagu ah maamulaha guriga ceyrgaabo ama madaxtooyada ceyrgaabo iyo naasir oo isagu imika burco jooga isaguna guriga maamulka ka noqon doona qodobka labaad oo nimid waxa weeyaan maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay imika uu noqday guri weyn oo de shaqadiisu ballaaratay inaan gaarigan ku soo wareejino oo aan gaarigan ku wareejiyo oo gaarigan noqdo gaari mas'uulka noqon doono maamulaha madaxtooyada ceyrgaabo oo isagu ku shaqeyn doona shaqaalaha kaga shaqeysiin doona wixii loo baahdana halkaa ka sii wada doona waxaa kaloo nu yimid de Ismaaciil Xaaji Nuuriyo iyo Bare Saabkaba hore uga wada hadalay wadada madaxtooyada gasha iyo wadada kale airportkaba sidii aynu sii hagaajin lahayn aynu sii qurxin lahayn aynu uga dhigi lahayn wadooyin raandhiis leh markii kastoo la isku soo noqdoba khayr baa kordhaya waxaan rajaynaynaa inay cagtu badato iyo shunoodka iyo tashiga insha allahu tacaala arrimaha uu sheegay agaasimuna gaarigana waa kaa gudoonay agaasimi aad baad umahadsan tahay wixii arrimaha kalena waa kasii tashanaynaa wadayu ka mid yihiin insha allahu waxaan u kala tegaynaa farxad iyo qurux aad baa umahadsantiin gaariga qaasin loo keenayna aad iyo aad baan uga gudoonay إن شاء الله بإذن الله الكريم نوحوا هميدا نعاد ياد وقبا هنهاي لابد أتشندي لسعوتي يكا كالايات كورمير كوا هيد باقا اسمو كوسو دوينينا دردر قلين تو ودوينكا أدنا لو ودي ريحيدي داد لهايد أد قيب توين كلا هيدنا إن شاء الله بإذن الله الكريم دم يستركي دينا إن شاء الله هو وده شو قدونا وحرجيني يعني أنه مالنا عن دارين يدنا حريقة كتشاري دونا agaasimuhu gobolka sanaag aad iyo aad buu ugu soo noqnoqdaa waxaan maleynayaa ilaa dhowr bilood kama wada maqnaado waan ku soo dhaweynaynaa hana naga raagraagin dib u dhiska iyo maxaan ku raadaa instructure-ka dawladeed ka shaqeyntiisana aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa agaasim ahaan insha allah bismillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaanu gobol ahaan haddii ilaahay idmo aanu wax weyn insha allah bismillaahi kariim qaban doono oo aanu ka qaban doono hadday noqoto state building-ka iyo hadday noqoto infrastructure structure-kaba inaan ku dhiirigelinay inay maxaan ku raahdaa degmooyinku ay iyagu iskood wax u qabsadaan hadii Alla idmo Cabdirsaaq Sugule MMTV ceyrigaabo